warar cusub oo ka soo baxay shirka madasha wada tashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan xog badan kaga hayaa. Gudoomiye Cali Jeete Cismaan xafiiskayga kuma laaban doona ilaa ay Al-Shabaab aan kaga aargudo gobolka Hiiraan. Lamaha ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay nin dil geystay iyo ciidamada Raashiyaanka oo jabh xoogan lagu gaarsiiyay dagaal ka soconaya dalka Ukraine. Akhbaaradkaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaad warkan ku daawan doontaan hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horeysa booqashadaada halkan. Fadlan la gree muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada beeshkan follow iyo la ku rix dhiirigelinayay inoo tahay inay nagu soo biiraan saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale mahadsanid. Ugu horeyn warkeenna aynu ku bilownay gudoomiye Cali Jeete Cismaan xafiiskayga kuma laaban doona ilaa ay Al-Shabaab aan kaga aargudo gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo ay weelinayaan taliyaha ciidanka guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xildhibaan Cabdul Qaadir Abubakar Dhagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka Goobo ee degmada Maxaas dhowr kilomitir u jirta ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamadan iyo mas'uuliyiinta kale ayaa halkaasii ku soo dhaweeyay shacabka deegaanka iyaga oo ku bogaadiyay dadaalada mira dhalka ah ee uu wado gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida taasina oo ay sheegeen inay ku garab istaagayaan ilaa laga gaarayo guulaha ay u garbinayaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa goob fagaaraha kula hadlay ciidamada dib u xoraynta deegaanka ee Macawiis Leyda ee gobolka Hiiraan ee ku sugan deegaanka Goobo isaga oo kula dardaarmay inay la dhameystiro guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu xusay in inta laga xaqiijinayo himilooyinka nabadgelyada ee gobolka Hiiraan in uusan ka laaban doonin furimaha hore ee dagaalka isla markaana uu xafiiskiisa shaqo ka bilaabi doonin. Shacabka deegaanka ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan wada shaqaynta ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Hiiraan si loo xoojiyo nabadda iyo la dagaalanka Al-Shabaab loogana saaro deegaanada ay xilligan ku sugan yihiin. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka oo deegaano hor la kala wareegay Al-Shabaab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka Macawiis Leyda oo weli howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowra oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo la qaaday xalay saqdii dhexe ay ciidamada kula wareegeen deegaanada Xarar Lugool iyo Fiido oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraan isla mar ahaantaana ku yaala wadada xiriirisa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladani ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab isla markaana howlgallada ay sii wada doonaan. Dhinaca kale, ciidamo ay hoggaaminayaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba taliyaha qaybta 72aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu isna ka soconaya deegaano hoosaga degmada Maxaas iyada oo sidoo kale la weeraray deegaano hor leh oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Geesta kale, laamaha amniga Puntland oo gacanta ku dhigay nin dil geystay kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan nin habeen koor xaafadda lagu magacaabo Carab ee magaalada Boosaaso ku dilay nin kale. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdul Qaadir Jaamac Dir ayaa u mahadceliyay shacabka qaybta ka ah sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku dhiiglahan oo qayb ay ka yihiin eheladii uu ka dhashay isaga oo sidoo kale uga mahadceliyay sida wanaagsan ee ay bulshada u garab taagan yihiin laamaha ammaanka. Sidoo kale, taliyaha ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga ay mar kasta diyaar u yihiin in ay ka hortagaan cid kasta oo falal amni darraa ka geysanaya gobolka Bari isla mar ahaantaana aysan aqbali doonin in dad kale dilal horra loo geysto. Dhowr jeer oo hore ayaa magaalada Boosaaso iyo deegaano hoosaga waxaa ka dhacay dilal loo geystay dad shacab ahaa, walow intoodu badan dadkii ka dambeeyey ay gacanta ku soo dhigeen laamaha amniga gobolka Bari. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey shirka madasha wada tashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad galay shirka madasha wada tashiga qaran ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka ka jira. Shirkan oo shalay ka furmay madaxtooyada ayaa madaxweynaha Puntland oo Muqdisho ka maqan uga qayb galay aaladda Zoomka ee waxaana si weyn looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka, la dagaalanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano badan oo dalka ka mid ah iyo xalwelidda abaaraha. Maanta ayaa mar kale madaxda waxa ay ka wada hadli doonaan arrimaha amniga iyo abaaraha, waxaana wararka qaar ee la helaya ay sheegayaan in madaxda ay ka wada hadlayaan khilaafka arrimaha maaliyadda maadaama shirkii madasha wasiirada maaliyadda
ee dowlad goboleedada iyo dowlada dhexe ee federaalka Soomaaliya ee ka dhacay Muqdisho uu fashil ku soo dhamaaday. Maanta ayuu qorshe u yahay in shirka la soo gabagabeeyo inkastoo waqti dheeri ah ay madaxdu ku darsan karayaan, waxaana la filayaa inay ka soo saaraan warmurtiyeed ay uga hadlayaan waxyaabihii ay shirka uga wada hadleen iyo heshiisyadii ay gaareen. Gabagabada warkeenna wararkii ugu dambeeyay ciidamada Raashiyaanka oo jab xoogan lagu gaarsiiyay dagaalka ka soconaya Ukraine. Taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay Axadii in ciidamada Ukraine ay guulo ka gaareen dagaalkii ka soconayay waqooyiga gobolka Kharkiv, ayna u sii gudbeen koonfurta iyaga oo bariga dalka kadib markii ay si degdeg ah gacantooda ugu soo celiyeen xaruntii ugu weyneed ee Raashiya ee waqooyiga bari Ukraine. Taliyaha ciidamada Ukraine General Valeri Selesenshi ayaa sheegay in 10 maalmood ee la soo dhaafay ay Raashiya ka qabsadeen dhul gaaraya 3,000 oo kilometer, isagoo sheegay in gobolada koonfurta bariga iyo waliba waqooyiga dalkaasi ay horumar ka sameynayaan ciidamadu, isla markaana ay 10 military u jiraan, isla markaana ay 10 kilometer u jiraan xadka gobolka uu Raashiya kala haysto. Gacan ku dhigista magaalada Izium ayaa calaamad u ah jabkii ugu xumaa ee soo gaaray ciidamada Raashiya tan iyo markii laga saaray magaalada caasimadda ah ee Kiev bishii Maaj, iyadoo kumanaan askari oo Raashiyana ay ka tageen rasaas iyo waliba qalab markii ay carreen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo dhaweeyay ka bixitaanka Raashiya ee magaalada Izium ee gobolka Kharkiv, isagoo sidoo kale sheegay in uu yahay horumar laga gaaray dagaalka 6 bilood socda, isagoo sheegay in xilliga qaboobaha uu keeni karayo guulo dhinaca dhulka ah oo degdeg ah haddii Kiev ay hesho. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan ku soo afmeerinaa warkeenna anigoo Jimuni ayaa warka akhrinayay. Haddii ay tahay marka kugu horeysa booqashadaada halkan, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada si saaxiibo badan oo sidaada oo kale u wanaagsan ay nagu soo biiraan. Tan iyo muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.